بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaan maanta ka bilaabayaa qisadii igu la yaabka badnayd ee qaadka naga soo martay annaga oo joogna degme yaro la yiraaho qoyta oo ku xukumay sarca ka beelana ayaan qolo oromaa bari u yaran waxa la yimid markii la dhaay marag markaan u yaranay ayaa ninkaasi meesha noogu iman jiray uu shaqayn jiray shaqaalaha ka mid ahaa ilaa 12 nin bay ahaayeen waan u yeedhay oo meesha ka shaqayn jiray eedna maqaaxuna la soo fadhiistay barko isaa badnaa qaadkana ku xumaanu cabdan oran jiray saaxiibba maya show balaayaan la saaxiibo ya uu soo cararaa maqaaxuu soo fadhiistaa habeenkii dambe ayuu barko ah nin aanu saaxiibna maqaaxu xilaan jiray maqaaxuu ku haystay magaalada ayuu yidhi waari aa maxamed ee wallaahi inaad barkoobaan suidada barkoata waaya nin lacag ruu lagu leeyay qaadku lacag buu doonaya malkasina cabdulla xadeed waan barko aya ya waxaaga isku fadhiistay suuri wallaahi caawa waa kaba dambaystii murqaankuna hadduu i gaaday waxaan ku wuriy heesu isku dabadhaceene waa meel yaro carishho lugaasaa la isu dhaafsaday wallaahi inaan kabaha iyo lugaa ragga saasi isugu dhaafsay idin ilin bay leeda keliya bahal tiriigaa loo baxayo ya shub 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 shaalob mugranayo shignila marba soo aragnay iyo ku fadhiyay maxamedow markaa waxbay simaysa soo maa iska daa waaye iska daa adugu iminka maaniga hadhow tahay gu cabsanayo cilad baan lahay anigu darxaade oo maxaad leedahay xadhigaa hilib xadhigii xadhigaa qaadka hilib xadhigiiba saa u qaaday iska qabanayo iska qabo wuxuu saa udulay meesha meel cabatir ka baxaya saa udulaya ayaa isaga waa abees sidaa maxamed baas tuuray cirkaasa tuuray durduraa lasla kacay rag iyo waxaan ku wixii meesha fadhiyaan wey dumdigdumdiga mid cararan ayaa maxaa dhacay bahalkiba waxaa laga dhigay caldaaduqaha digada iyo dambaska wixii mayda ayaa saa la socday hor u nacno saalida waa abees oo yaa tuuray ninka hormada khaakhaayar baa la wada qaadan walaba kii ula fadhiyaa waxaan ku sheegaa aniga abees abees sidaa jeeb ku seeto ya halasaa fadhiisa la dhukaa fadhiisa qaaqaay mara qaal soo yidhi walaalow macaliya wallahi habees ma qaadaysaa anigu jaab kuma qaato mana qaato mana sito wallaahi laakiin iyo bilaahi yatallaahi barko aawadi ban caawa anugu sheekadaa ma sameeyintaan wan idinka hayniyo abgureysyoodiya ayaan wallahi soo tuuraya haddaa sheekadan iyo bilaahi yatallahi ku bedeli weydaan maxaa tuuraysa maxaa tuuraysa wallaahi abgureysyoodiya waa imika waxba xatuurtay xarig ba yahay masaamays meel noolahaa ku durdurisan ba raggii qaar baa siire baarkii ma la diray utuleeka oo waxa ku yidhi meesha ciriirigii kadinkii baanu sidaha wulee iyo bilee iyo tale kadinkaan isu cabaysna tiriigeed waa degr dambaysa noqday wada hadda dubaaladna mar dano washadano hadha buu yidhi wuxuu sheegaa ha wallahi anugu qaarka waa matuuray haddan qaad galaysi qaadka waa lagu hora anagu majinsi cabdi ha ku ciyaar maxamedow waa nin qariiba saasa loo fixiray waa nin qariiba nini waxaa ku xigaala wey waa nin noo shaqaynaya adar dadka qof ku shaqaynaya waa laaxa dhowraa majina nigaasi waa kuma majin faara xasini anigu wey alaa ku siinaya qaadka baasa loo tuuyay wuu murqaamo markii qaadka isku daba dhacay ee uu murqaamay ayaan ku yidhi ayaan ku nihi cabdow qisadan ka war suuri wallaahi anigu waa noocaan dhigaya xadhig baa qadala sal waaye ha kala fogaada maxaad wey qaadkaaga xagaa ula durg cagaa laabta meesha waa ceeli ilaahay baan ku dhahay inu tayso nooga qaado na tus bal waxaanaa tuurtay ba halaq nooga dhig abeestay baratee halaq nooga dhig madow suri wallaahi wallaahi waaya hay gu ceebsanna ay suri ka xariga hawada intuu si socday ayuu ligan waxaa istaagtaa rasada qaad sa bes bes ku oo lagu durduriyey ku kaca nin kaba qara sita mid loox la taaga mid buru taaga waa ninka cabdi nin ugu safaado maha cabdiba madax baa ta walaal bes waxdaba waxaa lagu tuurin abgurin ha tuurin qaadkaaga halka maloojeeda qaadanayo kii maqaaxida haysta wey mogt ille maqaaxida waa laga yaaya marka cabda fadhiye micidaa soo gelaysa habeenki dambe ayaa lasoo gala mise wuu fadhiyaa siuu fadhiyaa anigana maqaaxida carfi waxaan ku qaylana aniga carfi maqaaxida nigi ya al maqaaxiya ilaahay kala lagey meel aan ku meesha halaq ninkan tuu halaqada tuuraya bilaa dabadeena ka tuur aniga bilaa dabadeena ka tuuriyo ku gan hal waxba halaqe
abeeskii buu tuuraya halkii buu tuuraya gurigii buu tuuraya waa ka wareegi maxamed waxaa ka fadhidaan maqaaxida xuseen oo maxaad helay annaga ta kala qaybteen ku seetee hadal ninka soo ku fadhiya waa waxba tuuri maayay kale ay wareegashan maqaaxidiba bilaa tacmiim kii ninkii baa fahmay maalintan cabdow maku sheeganiyo nimra dhiiggaaga meesha yaal meesha yaale dubaanka weelo sabaxay maku shee aniga laba majoodo qaadana meeshaydaa ka qaado fadhigeedana wadno cuniyo umaar kara meeshaan mid baasta meesha sidaa inaan ku bireen ba wallaahi maxaad maxaa dhacay hada aniga maqaaxiya sheekada wari ila waa halqay nin halqay jaabe ku sitid waxay xarkaha tuuray halqay noqday waa la soo fadhiistay ama fadhiya ka wareega maxamed cabdiina wareejiya maqaaxiya tagamayta kale la wareega maanta tee u fadhiyaataa waa dhaag waa kii haystiyaa faraan garanayno warmooga oo gaadhi kasoo dego taraaga ha deeda ninki baa waxaanu samaynaa waxaanu samaynaa ninkan gaadhi laga saara kii beerta u saaqayay ayaa xagga dambe ka galaba markay israacaan ee beerta uga saaqaya ee haa xaggaa laynka wala soo raaco wuxuu isleeyahay mar qudhu kugu xaraaqiyo bacadku mar ku dhaalo wuu tuuri lacag baa loo wariyey fara badan ninkii lagaa ninkan laga soo wariyay laga tabaabushayey lacagtaa loo soo wariyey waa la tabaabushayey gaadhaa la saaray sidii ba ku tegi qisadii igu layaabka badnayd bay hadi naga soo martay ninkaa culmadaa